19 نوفمبر سنه كاستا خيلغان او كلا دديو كسو جيدا ديغانادا مااملكا كونفر غلبيد ايا waxay u dabaal degan maalinta ay ku asteeyeen inay tahay maalinta calanka konfur galbeed oo ku beegan 19 november dadweyne kala duwan oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee degmooyinka gobolka banaadir ayaa isugu yimid beerta nabada oo ah meelaha ay dadkan isugu yimaadeen si ay uga dabaal degan maalinta calanka konfur galbeed oo ku beegan 19 november hadaba dadkii halkan ku dabaal degayeen isla markaana u dabaal degaya 19 november maalinta loo asteeyay calanka konfur galbeed ayaa nala wadaagay dareenkooda iyagoo la hadlay telefishinka M24 runtii eedeedan ma hasinin shacabka reer koonfur galbeed ma baqmalayse in iyo shucuurti oo eedan ka cashanta waana dareen ahaan imaska ahaan iyo han jeedan waana lan qalada korn dhalinyarada reer koonfur galbeed maalinta 13 november iyo qaadadeen geekime banin ka baagan 13 november 28 guuridi koonfur galbeed in ka horeeytiye la ta maamul yala ta dibadada lan teegi 1994 ka dhigantaa 13 november waxa ka dhigantaa maalinta maalin gaar ah oo qiimo weyn u leh bulshooyinka KJS meel walba ay ku sugan yihiin dalka iyo dibadiisaba waa maalin aadna ugu weyn haday noqon lahayd 13 november waxaan dhihi karnaa waa maalin u gaar ah bulshooyinka reer koonfur galbeed intii aan qaban gaabiday hoolkan sharafta leh intuu qiimo oo meel raayo calankan koran gaadeen gamaxadiliye horta wallahi maalintii in koreeytu geeka farxadda farxadda koo kore maalintii in koreeytan calanka koonfur galbeed oo la xamuujo oo sanad guuridi ana ka qayb galo geeka in kasi horeeyta wallahi may bal lahaa salaan sare koonfur galbeed meel buroog dhan noolato mar wal madan ay saarantii geeg maalin wiin oo 88 maalin wiin igata ma leeray waqtigan dabaal degeel ki jira ma sha Allah geeg madan furun ha dhawaad geeg ma baan tan roognaha ma leeray isoo maalintii sanad guuridi calanka koonfur galbeed oo keedin sanad guuridi 28aad oo wili ba hata daaday ku yinyo calanka may kale inta hambalyinka dare dhammaan ummadda koonfur galbeed meel walba iyo roogan dali dibad datiyo may ballaynaa hambalyo sanad guur kasta may dal kastana may badhisaday ha datiyo dhisade intan dhalinyaro reer koonfur galbeed geeka oo odaynanka jarno oo isla qaameen mayninga taa dhirigelin iyo may la raay horumar fayla 13ka november waa maalin aad iyo aad u weyn oo reer koonfur galbeedna ku weyn gaar ahaan soomaali oo dhan ku weyn sababtoo ah soomaali waa koonfur galbeed hadaan martay si hoose u kaftamo oo xogaa kaftanku u yara jilciyo taas marka aan kasoo gudbo 13ka wuxuu ahaa calanka in muddo ah in calan lagu soo taamayay waxaan xusuustaa ama la ii sheegay konton iyo shan konton iyo lixdii federaalisimka magaciisaba in maaragtay koonfur galbeed ay waaga ku taamaysay alxamdulillaah maantana la qaatay sida maaragtay sheekooyinka maqaalka aan ku hayno inta haddaan kasoo gudbo koonfur galbeed maanta waxaan arkayaa dhalinyaradoodii inay u dabaaldegayaan iyagoo amnigana ka shaqeynaya nooc walbana maaragtay u diyaarsan 13 guuradii 28 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaskii calanka koonfur galbeed soomaaliya sanad kasta xilligan oo kale ayaa dadigu ka soo jeeda deegaanada maamulka koonfur galbeed waxa ay u dabaaldegaan maalinta ay u asteeyeen inay tahay maalinta calanka koonfur galbeed oo ku beegan 19 november umar bole M24 TV muqdisho